waayahanba gobolada qaar ee dalka sida hiiraan galgaduud shabeelada dhexe iyo qeybo kamida gobolada koonfurida dalkaba waxaa kasocday dhadhaqaaqyo iyo dagaalka dhana al-shabaab oo ay fulinayaan ciidamada dowlada soomaaliya oo garabka helaya ciidamo dadka deegaanka ah oo magaca macawisle la baxay meelaha sida gaarka ah dagaaladaas uga dhaceen al-shabaabna magaalooyin badan looga qabsaday waxaa kamida gobolka hiiraan iyo sidoo kale qaybo kamida gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ciidamada howlgalada sameynayay waxaa la socday kooxa waryaal oo warbaahina dowlada ama cidamada ka tirsan o wararka yo sida hadba xalad a tahayuhadalaawjogatuudiya oo arimaaaan ka wareysan doonaa shil cabdlaahi xero oo dad badan kamid laga yaab inaad ku aragtee baraabulasgookasoo waraauadagaasoo dhormyo e... desodeelgalaba rnayaa kamid ahaadhegtyaa burhan aad waa umaadsan tahay waana ku dhowahay barnaamijka kulanka keenan iyo guud ahaan idaacadda kulmiya markaan intaas ka imaado waa saaad bulshada soomaliyad u eftiimisay iyaguna ay la wada socdeenbee guud ahaan dalka deegaanada fara kutiriska ee nimankan ay ku sugnaayeen waxaa uga socday kacdoon bulsho islamarkaana ay hor boodayeen ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed waa saa sheegto waxaan qeyb ka ahaa wariyaashii soo tabinayay howlgalladaasi n deegaano fara badan oo aan anigu socday markii la xoreynayey iyo deegaano badan oo tiimka saaxiibbada ee ay socdeenba waa ay jirtay si khaasa waxaan ka dhaqaaqay anigu magaalada muqdisho waxaan maray gobollada shabeellaha dhexe hiiraan ilaa aan galgaduud u gudbay waa daremi karaan ntaas mra idanka dawlada la socotay mase kooxaan iidamadan maleeyaaa la baxay magld may waa la sota idanka dowlada gaaahaa iidanka commandoska dnab ee oogga dalka soomaaliyee maraka aar

qaar ay shaniyo toban sana haysteen oo laga xoreynay waxaa kamid iyo soman oo kale oo sodon klmr ja bulaberde waxaa kamida deegaan l tardo oo kala qaybi kusoo dhadada shabelaha dhexe iyo hiiran oo ceella hela an toan kilomtr aartan klomtrji adya dhaadhaa tardaooa meelaha qaar waxa ad arkaysay dadyo waaa ku arkay ilmihii dhashay markay tageenshany toban sana jiryahay laga yaab in labaatan jir ro ay joogaan oo aan dowladnimo iska dhaafa ciidan dawla aanay arag dad ubahoryow qaba dowladnimada oo aan garann mararka qaar waxaan u tagayay dad xiran dhaqankii hore soomaalida ama n oo aad ku arkaysay dadka n duurka jooga inayyihiin dadka ribaadiyaha weliba oo aan ku arkayy deegaanada qaar dad shacaba oo dadkii hore ee dowladnimd oe somaly yaqan my dhalinyarada danbe aanay aqoon ayaan utagaynay nimankuna waa niman meesha aada uga xididaystay balse ilaahay fadligii waxaa lagu guuleystay in laga xoreeyo haadan haatanna waa nabad n iyo sooman oo kale tusaale meelihii aad looga shabaab inta ugu dagaalameen xataa mar ciidanka dowlada ka baxeen ayey kamid ahayd rota ilaa intey juqraafia ahan markaa tilmaanto dhulahaan

oo qaaray gasho <laughs> teedaan meel la <laughs> dhaho iyana aga galgudu si hiirkgurcel aiirla leedahay waxaa kaloo ay mara wada ka baxda katimatosyagalgukalwaaa marta mid bulobarda gasha markaa bulobarday aya hoos tagtaa sado kilomitrjirta juqraafiahaan waa deegaan dhinacna ka ah caduun oo ciidkale dhinacna buurakale oo ay ku yaalaan ceelo farabadan halkaas al-shabaab waa ahayd xarun bayah waliba

deegaanka iyo soma wadada ka timaada buulo berde lagama soo geli jirin wada tarda ka timaada oo toos u marta ayaa lagaoe wadaa waa isticmaali jiray baabuurta ka baxda xamar ee dhe usocota mari jirtawaana halkii ay ku qarxiyeen labada baabuur ee usoaars weliba laba maalinkahorwaxad sidoo kale wayab adsoo werins kamid ahaa in baabuur muqdisho ka baxdo ciidan eoo gurceel tegay muddo dhowr iyo toban sana kadiba sidee ai waa ugu dabeysa me dhowr ya toban sana ka hor in jidkaasku maro u xirnaabaa wararku sheegayaamaasheegabal wadadaas nooga sheeke waa run keligaana maaha burhaane dadka dhan bulshada soomaaliyeed markay baabuurt gurceel mareen aa sawira la soo qaaday dadku waxay u haysteen wax kayrul caadi aan ahayn nimankan argagixisadu horta awood badan male humaag iyo

fariisimaha kale ee dhinacyada ahadhiac socda burburin lagu burburinayay awlna werymayaaya nimanku tabar badan sidaa umaleh kamana hortegi karaan quwada ciidanka mar hore xitaa socia media lagala socday show waan tagay a kl lasoco show waa deegaan gobolka hiiran waaolabatan kilomitr jishala dhanka galbeeda kaga beegan tahay waxay xarun weyn u ahayd argagixisada

ooama kontaroo lagta kuqaadaan oo ah lacag aada u badan qofkiina laga yaabo inaanu ka faaiidinba lacagta intaa leeg meesha marka qofki wusoomaaliwl in yar bal dhinac mar ayaguna ma yaqaana itaa qofka unaseexeey muxuuku kalifey dhegta dhiiga u daraya oway ka gubaan marka way xanuujinayaan si aanu qofkmardaofkale ugu dhicin way ka gubaan baabuurta qaarkood intay qabtaan bay gubaan oo nimankaan ficilada aad ku adegsan waaa kamid a baqdingelin ah inay shacabka ka gubaan ama baabuurka ama iga gubaan sa maxaas iyo beladwyn dedeedaa ka sameynaayeen oo ahayd xumaan ay dadka ku dhibaateynayaan w magaalooyinkii la qabsaday oo aada adanoo sheegtay qaarna waad tagtay qaarna dee warkoodad haysa kuwaa tagtay nolosha dadka deegaanka tusaaleahaan oo kale waxaad ka warantaa bal usawir nolosha ka jirtay deegaanadaas adeegyada asaasiga tusaale a biyo iyo koronto iyo waxbarasho iyo caafimaad alaaay burhan aad su-aal aada u muhiima deegaanada aan tegay weliba cagteeda aan dhigay nimanka shabaab horta laba mid ma ogola kow horta waxbarasho waxlady ma ogola caafimaad hadalkiisa daah allahu mustaaan diyo sooman oo kale ceelasha biyaha iyagaa deganaa mmha ela biy dadka waxay dhahaayeen booyada biyo kusoo doonta ceelka u jira shan kilomitr waxaa lagu amray inay mid lixdan kilomitr jir utagaan ooy booyada kasoo dhacs baraaga ku shubtaan sababtoo ceelasha iyagaa deganaa waxaa lai sheegay dadka deegaank ysoma kula kulmay shan iyo toban sanokooyo toban sano inaanay u daadegin wado in yar hal kilomitr u jirta neefka xoole iskadaa neefka xoole haduu galo lagama dabategey

todobaa jiray wuxuu yiri muddo dhooliyo toban sana halkan masoo istaaginb maxaa dhacayuii iskadaa biyo aadhaasa neef ool kaasoo golo wa lagaa ceshanay markaa deegaanada qaar oan tagay tardoo kale waa deegaan aad u balaaran waa deegaan ceelal ku yaalaan oo xoolu ka cabaan o shabeelaha dhexe hiiraanba dadka deegan markaa wareystay iskadaa caafimaade waxbarasho ma leh waxaad arkaysaa wiil dholiyo toban jira on waxba baran n iyagu markaa waa ma weydiisateen oo ma dhahdeen waxbarasho ha la helo maba la hadli karti wa keliya marka wax kaa rabo ayuu waxku weydiisaakorontadao kale soolare isticmaalan soolare isticmaalaan oo solr uadaa abdalada mobilo kale waa ku yaryaay niman ka mobil ma ogolatelefooa amerooyin ma ogolma ogoln waxaa soo hadal qaaday mararka qaar in ajaanib u imaan jirtay waxaa laga yabaa inad aragtay maydadka qaar ka mida dagaalamayaasha al-shabaab oo dagaalka lagu dilay ma aragtay cid ajanabia midkii ama dhaawaca ama laguu sheegay aama hogaamiaa meelaha qaar wa laiga sheega laakin iyo soomano kale qeybka ahaa hal ajanibia ku jiray mana xaqiiji karin wadanku yaalaakin lamau hiigaan lama aha lakiinwkaduwa wadamada afrikantaigu ekaa wuu kaduwanaa sababtoo a soomaalida wuuna ka dhumuc weynaa oo lamaajirwey manuu la ahayn marka nimankana inta badan dega nidamka maraynay waa niman aan loo tegin oo aan lala dagaalamin oo aan arkinba cidiska caabisa wakhtiyada qaarna waxay noqonaysay wakhtiyo adag oo dagaalo culus lala galayay lakiin intuba waxay noqdeen kuwa all na fududyylagu guu isla magaalooyinka raba dib ugu laabano balka hor dadku sidee usoodhaw magaalooyinkaa tegayseen uku dagaalku dhaca kadib dadkum aadii bay ujoogeen oo se ganacsanayeen mase w magaalooyin laga qaxay oo dadkii ay faariq yihiinmagalooyina cidlayihiin

san sanlix san ah waxaan arkaye iyo waxaan hiiraan ku arkay iyo galgudud ma jirin howlgaladana hadda aface kuma jir a facet aalasoday ma tabaan markii laga soo bilaabay waan la soday deegaan kasta oo laga horaya argagixisadu sidiisu ahaaay noloshuaad usocsa iyo soman oo kale ayay dhowr maalina ku maqnaayeen waxaana keenayey meesha aad loogu dagaalamay laakiin waxaa dhinac socday n duqeynta layntan la laynayo argixisada caawimaad shacabka la caawinayo sababtoo nimankani dadka marka way xaalufinayeen ceelashay gubayeen waxay samaynayeen inay waxa hayaaqaateen haa ama ay ka qaataanba waxay haysteen markaa ciidanku dhina waa wadeen raashin la siinay dadkashacabka marka hadaan shacabk la kulminba raashin ma siin karti markaa dad waxaan u tagnay aada u dhiifoon islamarkaan raba ay ka go'an tahay in aadaan ugu amaanayo shacabka reer hiiraan iyo shacabka reer galgududba aad u dhiifoono raba inay la dagaalamaan nimankan weliba aan ku garab taagnaanaya gobolada qaaraan tagay adamaeeg waxaan hiiran ksoo arkay kuma arag dad shacaba oo kuu sheegaynink marayaan <mimics> oo soconay oo ay ka go-an tahaybaan dareemayna dadkuna noloshooda caadiya u ahayd ciidanku wadhibaata kumay abuuren markay tagaan inta taargetku yahay bise ka qabsanyena ka abaarayeen inta kalena ddwa loo nabadgel ciidamo kale lasocda an kuwa dowladaaan ahayn oo dadka macawisleeda la baxay ah oo dadka deegaanka ah oo laga yaaba mararka qaar xataa inad tir aaan xata an loo ogen hubky wataan sidae ciidana dowlaa ula shaqeynayaan ama la howlgelayan aaminaada ciidanka dowladda iyo dadawaxaa horta ha hal wa cadowag cadogeys waa adiga saxiibka ciidanka dowladda horreeyey meelay qabanayaan kadib ciidanka deegaanku waxay wataan dad mas-uuliyiin ah oo u ah madax oo iyaga lagala xidiirayo oo iyaga laleeyahay mararkaqaa dhaqanka deganka oan dhahana sucodkooda ha yareeyaan sababtoo ah ciidana xoogga dalku waa uu farabadnaa qeybta ama diyaaradaa amakag wala yaalay dadkuna waxay ahaayeen dad inta badan nidaam qaadanaya oo aan fadqallo badan lahayn oo awaamiirta soo baxaysa si fiicansababtoo ah waxaa shucuurta u dheerayd in nimankan cadowgaah oo aada u ragaadiyey oo aan ogolan sababto buulobarda tegay koob iyo toban sano waxay ahayd godoonain beladweyn la aaday in xamar lasoo aadaa labaduba way adkay dadka buuloberdo kale farxada iyo riyaaqa mararka qaar aad shaxcabto ama mahaayad aad fadiisato si qurux badan lagusoo dhaweyymagaalooyina al-habab laga qabsaday bada waaa laguyaqaadadkaia ciamaa lama caamilwa ka iba maalmaya dad waxaa arkay iska dhaa inay wax kaa iibiyaan iyago wax kusiinaya oo caanahoo kale biyahoo kale ku keenaya oo badar ku siinaya oo laga yaabo inay caabi bi deegana qaaw karkyohorehgal ugasamey iyo deeganada aa tagay heayeendhuumasho iska dhaafe dumarka iyo caruurta iyo dayartuna ay aad u garab socdeen sababtoo a nimankan dhagartoodia badatay dadu a dhowr howlgal ayaad ka qeyb qaadatay ma aad soo tabiysay oo meelo kala duona dalka ka dhacay ama shabeelada hoos ahada amagobolada kala duonadalkan waantegay waa run gobolo badan jubbooyinoo kale waan tegey laakiin hiraan mooral ahaan iyo shaqa ahaan iyo inaan khibrad badan sii helo intaba way ka duwaneed waxay ka duwaneed ko awal waxaan la howlgeli jira ciidamada dowladda dya watgi jirnay dadka shacabnama garab soojirilakin kan wkaadoo kow dadki shacabka oo ku helan ooku daba socda dad aan inta badan k arkay ladagaalamaan iyo mararka qaar shabaabki aad moodo inay xaraarig yihiinoo ay nafbaxyiiinoo ay ku qasbayaan inay ama carar sameeyaan amaa dagaalo toosa soo galaa badin dareeman marka hiraan iyo galgaduud waakusoo dhaalaytari aadubadan way jirtay mararka qaar orta waxaa lo socda waa xabad waa la dareemi karaa nin waryo ah oo kamarad wata oo raba inuu xog soo gudbiyo oo meel ay xabad ka dhacayso oo weliba mararka qaar duqeyma dhacayaan mararka qaar w laysku farabaxsanayo ninka kaasoo horjeedaana uu cadow yahay oo ku arko ina cadow tahay oo aan sida xeerarka adduunka la eegeynin qabtohadduu ku qabto oo aanad umadulamid tahay uga xun tahay ninka askariga a ee ladagaalamaya way adkayd mararka qaar waxaan islahaa mararka qaar waxay gaadaysay kama laabanaysa meelahan qaaroo waqhtiyada qaar aadabaa marbaraha bulshada loogu baahiyey sabarro adigo geedo hoostood wax kasoo qorayo kaamerada la taagan way waxay ku garab socotaa iyo soomano kale aada u adkayd markaa sawirada layga soo qaadayey ma ogeyn horta ani sawirada waa laga qaaday xiligu xili kurul buu ahaa waxaan rabay inaad muuqaal degdega bulshada somaaliyed la wadaagno maadaama ay argagixisadu been faafinayaan oo iclaankoodu yahay inay wax ka gaarsiisaan inaan aniguna sooewad tartan kula jirteen warbaahinta kale haba al-shabaabka oo iclaan beeniyo beenbonabuu samayn balse si dadka soomaaliyeed ay u kala xaqiiqsadaan sobabtoo nin sawir adeegsanaya iyo nin oo isku soo samaystay iyo nin muuqaal kuusoo tabinaya oo meeshai dhex taagan kaafiyo kale dheeri waylkin walaiswydiin karaa warbaahinta al-shabaab oo kale waxay tabinayeen sawirada askarta midadkooda tusaale ahaanoo kale meeshai suldaanka ninka nabadoonka ay ku dileen ooeceelqooxleh meelo kaleo kamida hiraanba sawirada askarta yo dadka dileny bai ataa galgudud melkamisie kesaiaydhinac kaleogaantiina ma hesheen og kusaabsan in dhinaca kale wariyaal idinko kale ay joogaano sawirad laba mihaalba way keenayeen horta wax wariyaalah oo ay usoo degsan karayeen oo xiniya ku qabaan may jirin balse sawirada way qaadanayeen oo de waa dad iyaguba dagaaa jidagaia mararka qaarna tabar badan uma helin sida anagu intaa muuqaal kasoo duubno ama dagaalciidgaly amadeegan ayna awood ugu helan ina uqabta lakiin way wateen sida telefonadasmartga a okay Me a ku qaawayaab badan iyaguay dadk ka mamnuucaan oo iskasoo dhiib itaa heega o

law mustacaam waxyaabaa kale nimaa kale lasku daragoreeyo sida feegaho kale ay isticmaalayeen oo fido o kale contarolka vido ay ka deganaayeen qofkii wadada mara wuu garanayaaye oo dhanka waliba wadada jaliq xigta wa way ku buuxda meelo godaa waliba ayagu ay deganayee bara uu ahaa dadkmay qaadin oo dadka u istimalim mobd wa ka qaadaan shabaabna hada ma bilaaba waa la garanaya meesha yaaleea waa meelhii iyaga hoyga ahsababtoo barta kontrol way dhigi karaan laakiin hoygmarggixisadua marka meel degayaan dadka way ka fogaadaan sababtoo ah waxbay qarsanayaan dadkaamacaamulood waaas way ka fogyiiin marka waa niman dadka waxu diida balse iska dhiga in iyagu aana cunin oo iyagu ay isticmaalaan shla warbaahinta aad ka tirsantahay codka ciidamada waxay baahaysay in caladheer dhaawacmay haddana uu dhintay warkaasoo kale saad ku aqiijiseen weryuhu isha warka inta badan ma ma sheego balse wa aqii waa dhinta caldheer afayena aaba aay ahaba ihagey ku dhinta sidesgaa wuxuu ku dhaawacmay deegaanka eel qoxle sidaan xog ku helnay kadib waxa uu ku dhintay ceel la helay iyo aadan yabaal deegaanadaasd dhowr marah sidaano kale loo sheegay inuu dhintay haddana wuu soo hadlay waxyaabihii la baahay waxaa kamid aha ni la yrad bashiir qorgaab o hogaamiyasha alshaa katirsan inkastoo la helay xog sheegaysaa in febraaio maraykanku u sheegtay inuu isaga u dilo ninkaas marka xogta aada hesheen mamala dhihi karaa waa waa un iska hinca dagaala kula jirtan iskaga riixqorgaab iyo bashiir qorgaablabay kala haayeen bashiir qorgaab waa saa hore u sheegtay wuu dhintay